بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جودة همبا خيارتك كلا دوان ادب عن هودة توسك نوغة داونا يسا ايميل كستا يغو كستو كسوكة تيبو حان الدلان يكولن برواق يدو كنا سودوا دا واركي تلفيشن كعالمي جي سومالي كيبل وحليقان ستو سيدي كيبان دونا استوديا تيفي غو كولي هاي مغالة دار جيسا واركنا واحي دلس عوزين دونا انيقوا فيصل محمد آدم فيفا قدبضا واركيغا انيدو كسو قد دونت كودا وان دونتانا وحا كاميدا madaxweynaha Soomaaliland oo si rasmi ah xadhiga uga jiray wado cusub oo casri ah laga hirgeliyay deegaanka degmada Dila ee Koonfurta gobolka Awdal. Shirweynaha yeesheen beelaha dega Koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer oo si rasmi ah Hargeysa looga daafuray. Xukuumadda Soomaaliland oo cafis u fidisay xubno ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka aaminsan mabda'a Soomaali weyn ee xilligan jooga dalka Soomaaliya. Munaasibad lagu kala saxanayay heshiis lagu mataaneynayo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Minnesota. Munaasibad lagu mataaneynayo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Minneapolis ayaa ka dhacday isla magaalada Minneapolis. Gudoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga doodeen hawlgalka saacadihii laga soo gudbay ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ciidamada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ba go'dhow ayaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ba go'dhow isu diyaariya balse imikii aad tan ku soo dhawaada qadar adeega bulshada. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdi ballaran oo hoggaaminayo ayaa saaka ka qayb galay munaasabad loogu talagalay in xadhiga lagaga jaro wado cusub oo casiyo isku xiri doonta deegaanada Dila iyo sidoo kale Kalabayd oo ka kala tirsan gobolada Gabeley iyo Awdal. madaxweynaha Soomaaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo weliyan xubno ka mid ah gurihiisa wasiirada saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa saaka heerti u jarmaaday dhanka gobolada galbeed ee dalka gaar ahaan deegaanka Dila oo dhanka Koonfureed kaga beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qiyaasana u jirta in aan ka yareyn 30 km. Ujeedada guud iyo dulada gaar ahaaneed ee wafdiga madaxweynuhuna waxa uu ahaa mid ku qotamay xadhigga jarida wada laamiya oo noocyadu ku cusub yahay gudaha dalka oo markii ugu horeysay taariikh ahaan laga hirgeliyay deegaanadaasi. Halkani waa munaasabad gaar u ahayd wanqasha wadada cusub ee isku xiri doonta deegaanka Kalabayd oo dhanka galbeed kaga beegan Gabeley iyo deegaanka degmada Dila oo dhanka Koonfureed kaga beegan magaalada Boorama. Waxaana halka laga jeediyay ereyo kala duwan oo ku tacluuqay aamiyada xukuumadda Soomaaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ICC in la hirgeliyo wadooyin casri ah oo xilliga gaadiidku dulmarayaan si weyn ay ugu raaxaystaan kagana baxaan dhibti iyo rafaadka ay kala kulmi jireen godoodka iyo jajabka wadooyinkii hore oo ay yaray tayadoodu. Yaasiin Cali Aadan waa sarkaal sare oo ka tirsan wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland ee SDF isla markaana mas-uul ka inta badan gacanta ku hayay siyaabaqaadka iyo hirgelinta wadooyinkan ayaa halka ka jeediyay ereyo kooban oo ujeedooyinkoodu daana waqtiga ay ku qaadatay in wadadan ay hirgeliyaan. Xusid mudan wadada keliya ee Soomaaliland ku taalla ee sabayskeeda ama xagga hoose sibirka lagu daray weeye wadada xagga hoose markaanu aragnay inay ciiddu aanay ahayn ciiddii loogu talagalay ama ciid aad u jilicsan si aanay nooga daba imaan waxaan ku daray xagga hoose oo dhan sibir baa la dhigay. Waa wado technically aan hubno insha allah inay 20 sano ee soo socda inaan fici doonto. maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta Soomaaliland ee RDA ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay isagoona yidhi sidan runtii u noqotay tusaale reer Soomaaliland wado ka horeysa laami oo la bilaabay ma jirin 2010-kii tii u horeysay dhisanay bay ahayd. maantana halkan socono waa aragtaan waxay noo dhisbay mudane madaxweyne maxaan ku dhahay in ka badan oo maanta inoo diyaara ilaa iyo 200 kilomitir oo laami ah oo taasi ay maalinta u horeysay. maantana aan gabagabadeedii joogno kuwa badan oo kalena aan gabagabayn doono. xubno ka mid ah cuqaasha salaadiinta iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ku abtirsada gobolada galbeedka gaar ahaan Gabeley iyo Awdal ayaa halka hadalo kooban oo ay ugu mahadcelineen xukuumadda uu hoggaamiyey madaxweyne Silaayo ka jeediyey iyagoona tilmaamay inay xilligan xukuumadda la garab istaagi doonaan. Hiili ho wuxuu qaban karayey ba uu qabtay dhabarkiisii buu gobolay baan dhahay anugu dhabarkiisii intuu gobolay buu wadda ka dhigay laamidaa dhigisteeda dhabarkii madaxweynaha dhabna u dhaafin waayey baan dhahay
wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland Cali Salaan Jirde Cali Shombe oo wasaaraddiisa uu hoos imaada sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF waa ka inta badan wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta wadooyinku ay kaashadaan xilliga hirgelinaya wadooyinkan casriga ee muddooyinkan ugu dambeeyay ay sida weyn iskugu taxallujiyeen. Cali Xasan: anigoo ku hadlaya magaca guddida maamusha SDF ee Joint Steering Committee-ga, waxaan doonayaa inaan kulanka ogeysiiyo gobolka Awdal. Wadada ugu dhow muu helay fursad ee SDF waxaa laga maalgelinayaa biyaha boorada laftooda. Ku dheeraan baa hadalka, waayo aamin baa la joogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay hayna waafajiyo talada wanaagsan. Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan, wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland, xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo, xilligan u qaabilsan yegleelidda iyo siyaanbaqaadka wadooyin casiya oo dadku si weyn ugu raaxaystaan, ayaa isaguna goobta ka jeediyey ereya dhammaantood ku tacaluqayay inta kilomitir ee ka koobantay wadadan, wadooyinka kale ay ku howlayeen iyo kuwa xilligan dhammaaday ee xukuumadda ku ammaanan tahay. Hogaamiye 22 kilomitir runtii ayaynu soo marnay, xoogaa yar baa inoo hadhay, inaan weli gaadhin. Waa waddo tayadeedu aad u sarreyso oo xagga sare waa arkaysa sida quruxda badan ee loo sameeyey, loo qurxiyey. Xagga hoosena sabayskeedu waa shub 14 buundona way ku jiraan oo kaal fertiskeeda. Markii aanu soo maraynay, aynu soo maraynay madaxweyne waxaa ila socday qolyo reer Inglanaho, reer Ingiriiso. Waxay dhahaan waddadan waxay u egtahay motorwaygii M1-kii Ingiriiska ee London bay u egtahay. Marka waxaa nasiib u helay reer Awdal, gobolka Gabeley iyo Somaliland in waddada tayada leh ee quruxda badan loo dhiso. Hogaamiyaha xisbiga xaakimka talada haya kulmiye aana musharaxa jagada madaxweyne ee isla xisbigaasi, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa isaguna erayo kooban goobta ka jeediyey: doyinka waa bilow ta ceergaabo iyo tan dirawa. Waxaynoo dhimanaa inaynu isku xidhno dhahar ilaa seyra. Waxaynoo dhimanaa inaynu isku xidhno Ruhaya iyo Borame. Waxaynoo dhimanaa inaynu isku xidhno Xiis ama Mayd, Laasqoray iyo Lascaanood. waxaa inoo dhiman inaynu xeebteena la mari karin ay yahay wadooyinkeeda dhismo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa guntii gunaanadkii munaasibaddaasi soo afmeeray isagoo ka jeediyey warbixin ku aadan sida xukuumaddiisa mar kasta uga go'an tahay hirgelinta wadooyin casiya oo dadku kaga raystaan burburkii iyo dhibaatooyinkii shilalku ka dhalan jireen ay la kulmi jireen. Mashruucan oo ah mashruuc ay SDF-tu ay oo 22 kilomitar ay fulinayso, isgaarsiinta qaranku inaynu dhisno oo waddanku isku xilbo oo aynu horumarino waxyaabaha aynu ahmiyadda weyn siinayna weeye inaan waxaanu ka baranayno la qabto. Waddanaasi aad bay ahmiyadgoodu u leedahay, isgaarsiin dalka ugu leedahay inaynu meel fiican marino, halkay doonayno aynu marinana waynu ku faananaa insha allahu tacaala. Ilaahayna ayaa nala qabto, aynoo fududeeyo ee casiga ay xukuumaddu ku dhiiratay iyadoo kaashanaysa sanduuqa horumarinta ee Soomaaliland SDF ay ka hirgelisay gobolladani, ayaa qayb dhexaadle ka qaadan doonta isku xilka guud ee gaadiidka u kala gooshaya gobollada galbeed iyo sidoo kale gobollada bari. Waa ay u tahay tii dhexaad marna aanay ka maarmi karin, waxaanay kaga raysan doonaan burbur iyo sidoo kale jajab xooggan oo sababi jiray shilal iyo isku dhaca gaadiidka oo si weyn taariikhda deegaankani aan ugu ahaa. Waxaad cabbaarasaa kayirtii hore markii si rasmi loo daafuray shirkii beelaweynta degta Koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheel ee Ismaaciil Sheekh Isxaaq Garxaajis oo in ka badan 7 qabanqaabadiisa ay ka soconaysay deegaanada Soomaaliland. Halkani waa hoolka hoteelka Marodijeex ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa, oo ay soo buux dhaafiyeen in ka badan 200 ergo oo kasoo kala kaytimay ku dhawaad 6 gobol oo ka mid ah deegaanada Soomaaliland oo isirahan dadkani ay ku nool yihiin. Waxaana halkaa kasoo qayb galay in ka badan 100 isugu jira cuqaan Salaadiin madax dhaqameed iyo sidoo kale 20 deegaanhan kasoo jeeda gobollada ay ku abtirsato beesha degta Koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi guud ahaan laga jeedayay erayo kala duwan oo dhammaantood ku tacaluqayay sidii xilligan uga go'antay duubabka iyo sidoo kale madax dhaqameedka beesha in la isturxan saaro, meeshana laga saaro khilaafaadkii ku koobnaa ee beesha soo dhex maray sanadihii laga soo gudbay, iyo sidii beeshu deegaanhan dadka ay ku dhex nooshahay ee bulshada Soomaaliland ula noolaan lahayd nabad iyo sidoo kale barwaaqo
loogana wada shaqayn lahaa midnimada guud ee qaranimada Soomaaliland. Waxaan halkaas guud ahaan daafuray shirka Suldaanka guud Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala shirkana Allah inoo barakeeyo. Waayeelka iyo waxgaradka iyo magac kastaba ha sitee guud maxayday hoggaanka salaadiinta shirka hoggaaminaysa ugu horeeyso ergadan marti sharafta ah maxayday shirka fadhida iyo waayeelkii waxgaradka kalaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu quraanka aynu akhrisanayo ducadana Allah inoo aqbalo waalidkeena inuu ugu weynaado inoo duceeyay intaa waxaa ii raacaa kolay hadalkayga iyo dardaarankayga dib baan u dhiganayaa oo shirku markuu dhammaado insha allahu tacaala ayaan oran doonaa kelmadda uun baan iminka shirka inoogu furaya shirkuna waa inoo furan yahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyaguna dhankooda waxaa ereya kala duwan isaga daba maray jiif caaqir rashiid maxamed jambiir sheekh maxamed cali geedi suldaan maxamed cabdilaahi qabiile suldaan cabdigude boqor raabi yuusuf cabdilaahi jiif caaqil axmed maxamed daahir oo dhammaantood dul istaagay sidii xilligan dhankooda uga go'antay inay beesha ku hogaamiyaan midayn dal wanaaji waxa weeyaan tolka iyo dalkaba wanaajinaya waa shirweynihii runtii muddada dheer soo socday saaka ayuu hoolkan ka furmay oo 13-kii Agoosto ee 2016-ka waa saaka oo sabti ah saacaduna ay tahay 9:00 subaxnimo wuxuu xirmi doonaa 4:00 galabnimo ee galabta dib waxa uu furmi doonaa 7:00 subaxnimo ee Berrito isiimaad kale isii marka dadka walaalaha dadku muslimiinta waa walaalaha inna wal mu'minuuna ikhwa inna wal mu'minuuna ikhwa laakiin maanta waxa isiimi dad muslimna ku walaalaha diigna ku walaalaha oo shaydan kale kii oo taariikh ay la galeen waqti ay isiimaadeen la galeen oo maanta isii shirweynahan gar hajis salaadiin iyo uqaal iyo siyaasi iyo culimaadiin iyo qoyahanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulli hadalka waa kaa sheegay anigu waxaan jeclaa inaan xagga hore ka galo waayo maadaama uu ninka gurigiisa fadhiya waxa hayd inuu hadalka bilowgiisa ka galo oo uu dadka soo dhaweeyo laga gudbo in la helo inay horumar hesho haddii aan loo samayn kulan iyo shir oo hor oo aan loo samayn hoggaan ka shaqeeya hawshaana dee ma suurto gelayso horumarintii horumarintu way noocyo badan tahay wadooyinka ku jira waxa ku jira malcaamadaha ku jira deegaamada degan iskuuladooda ku jira tacliinta ku jirta caafimaadka ku jira dadku markay wax wada qabsadaan ay isu tagaan ay wanaag isu kaashadaan waxaan filayaa dhaqaalahooduna cirku maraa waxqabadkooduna cirku maraa waxaan u malaynaysaan marka beeshaasi ay samaysato hoggaan iyo maamul isku xira oo danaheeda horumarineed ka shaqeeya oo waxqabadkeeda ka shaqeeya waxay dhisan karayaan dhammaan deegaanada oo dhan inay ka fargareeyaan galisay waxa ugu muhiimsan waa ergada halkaa fadhida waayo dadka kale waxay ahaayeen curiyayaal abaabulayaal israacraaciyaal laakiin lajnatul tanfiid wax la yiraahdaa jira yaa fuliyay shirki ergada ayaa shirki fulisa markay ka soo qayb gashay eegar xajis ee markii ugu horeysay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan idin salaamayaa farxadaan caadi ahayn baan idin salaamayaa oo runtii jidhiica weyn baa markaa soo gasheen in hoolka sidaa u eegay jidhiicaan caadi ahayn baa igu jabsan makada kooda wax iyaguna hadalla kala duwan goobta ka jeediyay ku dhawaad 7 caaqil oo deganaan ka soo jeeda beeshan waxaanay hoosta ka xariiqeen in dhankooda ay ka go'antay midaynta beesha taariikhiyan shirkan ayaa noqonayay kii ugu horeeyay yeeshaan beelaha dega koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer waxaanu noqonayay kii baaxad ahaan ugu ballaadhnaa marka la barbardhigo shir beeladyadii ugu dambeeyay dadka dega deegaanada Soomaaliland ay ku qabsanayeen dalka gudihiisa shirkan oo loogu magacdaray tal wanaaje ayaa socon doona muddo 2 bisha iyadoo la filayo in maalinta bari la soo gabagabeeyo lagana soo saaro qodobo hor leh kana qayb galaan xubno ka mid ah xukuumadda Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xubno wasiir ah oo raxilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadii ku meel gaarka ahayd ee dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Caabud waaqi xarunta gobolka Galgaduud sidoo ku soo waramay wariyaha Cabdirasaaq Cali
وفدي وقامين وزير كوهين كي هوري ورفافين تبوصد إسقارتين تي دولة فدرال كصوماليا عبد الشكور علي ميرو وإكامي داهاين سراكيل دولة دا كورنيلو كاترسنا دولة دي هوري صوماليا وقونيانو يمزولين كالي أيا وحاسيوين لغوصو دوية قرون كديارة داها عابد واق نتليا وزارة قاشانيقة دولة فدرالك صوماليا عريمها قوالة دحي عد حفيز سعد الجامع يمزولين كاترسان معمولك دقمدة عابد واق يقيلها كالدوان بلشدة وزير كوحبينك هرأي وفدقة اياق عن قادي مزولين تي يشعب كي سودة ويهي مدح عريمها بلشدة معمولك عابد واق موسئين تي ايا وفدقة اني كو سودة ويهي مقالة دا عنيقو اقوح الله يرمقع معمولك دقمدة عابد واق أهنا حويها رمها بلشدة دك ماذا عوضوا إن وحن ما أنت كسر دوينينا رام كديارة ذا دك ماذا عوضوا وفدي وهو جامين هيو وسي كلجان كي هنا وسارد ورفامين تي إسكارتين تا دكتور عبد الشكور إياه وفدي الله صعدة ويكمليهين إنجنير بشير إنجنير حسن يتنال محمد سمتر إياه دكتور عمر iyo ragga kale oo la socdo dhan dhamaantiin ee sifar xal ah ay ku soo dhaweeyeen degmada Cabowaq odayaal dhalinyaro iyo culimoodiin ayaa soo suugmada u soo dhaweeyay wafdigaani salaam bacdigeed waxaan ku soo dhaweeyeenaa qalbi furan iyo walimo iyo wanaag waxa arimo ay bootaan wax ka qaadan doona haddii ay ahay waxaan soo dhaweeyeenaa wafdi uu hoggaaminayo wasiir xigeenkii hore ee warbaahinta waxaan ku dhawaynaynaa xabuuro waxaan u soo dhawaynaynaa si kale iyo laab ah wafdi sharaf la loo yimid waan soo dhawaynaynaa assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wasiir ku xigeenkii hore ee warfaafinta boosada iyo isgaarsiinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire ayaa u mahad celiyay kadibna sheegay inuu ka qayb qaadan doono nabadda iyo wada jirka bulshada reer Cabowdwa waxaan u mahad celiyaa maamulka degmada Cabowdwa oo si sharaf iyo qadarin iyo ixtiraam ku jira noo soo dhaweeyay gabdhaha walaalaheena oo runtii si gaar ah aan ugu mahadcelinayo oo kaalin muuqata ka qaatay soo dhaweyntanada dhalinyarada odayaasha dhaqanka joogayna maalmo odayaasha iyo ugaasyada iyo nabadoonnada iyo cuqaashana oo arki doonaa wixii nooga aadan oo ku saabsan nabadda iyo midnimada iyo wadajirka dadkaana waa ka qayb qaadanaynaa Cabdirasaal Deele TV-ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Cabowdwa wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland Ismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaan iyo ahna afeenka xukuumadda ayaa waxa uu afis u fidiyay siyaasiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka aaminsan mabda'a Soomaali weyn ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya isagoo ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliland wariyeyna Khadar Kaafi Muuse Cali ayaa warbixinta warka inoo gudiyay studio magaalada Hargeysa حكومة سومالي لان ايا شاعة كاقادين عافيس بلا شروضة اي افيدين ايسو سياسيين تحلالك كالاقديسان كايا مقالة مقديشة ويحارون تدالك سوماليا ايدالا شاهان كسو جيدا ديقامدة سومالي لان عسمان سحرديد عداني وزيرك ورفافين تا اهنا افايانك حكومة سومالي لان وارباهين تاكولها اللي حافيس كيسا مقالة هرقيسة ايا صدا سيشاقاي سياسيين تا سومالي لان ديقن سوماليا ديقن ما أنت فهمي إن حمر وحول وحول مدعويناه جمهورية الصومالية الآن مدني أحمد محمد محمود سيلاني ووفدنا إياه عافس بلارن وبلا شروط وحاكله ودولته وقالوا ذلك كي هي مدني أحمد محمد محمود سيلاني أي وفدنا إياه إذا الله عد السياسيين تاي الصومالي الصومالي يجوت إما أنتوا قاعدين الصومالي وحول وحي قاعدين ذا تأكلينا هذا بابور تهي هذا ديارة تهيرة المحاكم راه ذا الدولة دي جمهورية الصومالي ما إحنا نحن نسيلين ما ده إحنا كيا هي ومحاكم راه ذا إيه ديار وليه وعيه وحكوا على العينية وعافس بلارن أو بلا شروط gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa beeniyay warar qaar ka mid ah warbaahintu ay daabacayeen maalmihii laga soo gudbay sida warbaahinta warkay nooga soo dirtay magaalada Jawaar wariyeyna Iqraladan shirka maamul sameynta Shabeelaha Dhexe ee Hiiraan oo gogoshiisu taalo magaalada Jawaar ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay dadka isla dhexmarayeen in shirka loo wareejiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxa uu sheegay inuu shirka Jawaar ka furan yahay isla markaana lagu soo wargeliyay in shirka
maamul sameynta gobolada shabeelaha dhexe ee hiiraan oo markala dib ugu furmi doono magaalada jawhar ee xarunta gobolka shabeelaha dhexe wararkaas waxba kama jiraan waa been shirku wuxuu ka furan yahay gobolka shabeelaha dhexe sidaad ogtiin waxa ka furay madaxweynaha dalka intuuna ka furan yahay muddo ma aragtay sideed bilood oo shirku halkan ka furan yahay ergadi ka timiday gobolka hiiraan ayaa ku sugan iyo ergadi gobolka shabeelaha dhexe intaba way joogan shirkuna halkiisii ma aragtay hadii ay raali ka noqdo kasi socod doonaya waxaan ugu soo wargeliyay shirku inuu wiigan soo socdo oo dib u bilaabanayo hadii ay raali ka noqdo waxaan u xaqiijinaynaa umada Soomaaliya shirku inuu ka furan yahay gobolka shabeelaha dhexe wax isbedelana ayna jirin hadii ay raali ka noqdana goobtaan ma aragtay shirku ku mirali doona waxa loo sameynayo maamulkana waa umada kulo labada gobol gobolka shabeelaha dhexe iyo gobolka hiiraan banaadirna ma ahan meesha maamulka ma aragtay lagu dhisaaye waa labada gobol qayb kamida waa inay maaragtay shirkaas uu maaragtay ka dhacu ahayd waxaana ilaahay maaragtay nasiib uga dhigay gobolka shabeelada dhexe insha Allah hadii ay raali ka noqdana waa ka furan yahay oo madaxweynaha dalka furay asigoon ku soo gabagabeeyo doona insha Allah idoo guul uu ku dhamaado hadii ay raali ka noqdo dhinaca kale gudoomiyaha guudlaawe ayaa maanta kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxa uuna sheegay inay ka wada hadleen sidii deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan loogu xurin lahaa ujeedada shirkayna maanta wuxuu ku saabsanay maamulka gobolka shabeelada dhexe isugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gobolka shabeelada dhexe aan isugu yeernay ujeedada loo isugu yeerana waxay ahayd sida amniga gobolka looga shaqeyn lahay loona dardargeli lahay ma aragtay dib u xoreynta meelaha ay ku sugan yihiin cadawgana wax looga qabalahay intaas ay ahayd waxaan isugu yeernay kulankani ay maanta yeesheen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ku soo beegmay xilli deegaana ka tirsan gobolka shabeelaha dhexe ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iskaga soo baxeen Al-Shabaabna ay dib ula wareegeen deegaanadaasi Iqra Cabdullaahi Raage Iqraladan tifiga caalamiga Somali Cable gobolka shabeelaha dhexe magaalada Jawhar munaasabad lagu daahfuray dugsiga hoose dhexe ee AFTN ayaa ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir si warbixinta warkay nooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya wariyeena Keen Umar Makran munaasabadan oo ahayd mid xariga looga jirayay iskuulka AFTN oo laga hirgeliyay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa munaasabada waxaa ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya odayaasha deegaanka iyo sidoo kale ardaydii waalidiinta ee wax ku baran lahayd iskuulkaasi xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa ugu horeen munaasabada ka hadlay iskuulkan sida la idin sheegay iskuulka kalena waa ka horeeyeen sida mas'uuliyiin halkan ka hadashay sheegeen waxyaabo kale la waajireen oo iskuul kaliya maaha waxyaabo la qabtay laakiin hadba wixii karaanka ah ayaa la qabanayaa lana qaban doonaa bulshada deegaankan degan sababta iskuulkan in halkan laga dhiso ee laga furo oo dhulkiisa la raadiyo aanugu fikirnay waxay ahayd bulshada halkan degan ee dayarta ah ka fog iskuulada kale ee aan heli karin transportka ee aan heli karin yacni lacagaha maxaa la yidhaahdaa fiiga ama lacagaha iskuulka in waxbarashada tacliinta loo soo dhaweeyo deegaanka dadka degan marka waxaa laga rabaa mid annagana waxaa nalaga rabay mid waxaan raadinay dhul waxaan raadinay dhaqaale lagu dhiso dhulka laftiisu dhul oo feasible ma aha dhul oo dhaqaale laga bixiyo waay waa la dhisay waxa loo dhisay ubadkiina marka haddii uu dayacmo iskoolku wayna xanuunjinaysaa deegaanka waxaa la rabaa inay iskoolka guddoomaan ay ardadooda iyo ciyaalkooda ay u soo diraan xildhibaan Nuur Maxamuud Xuseen oo sidoo kale ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in iskuulkan degmadan laga hirgeliyo waxaa maanta daboolmay qayb ka mid ah baahiyadii bulshada ay yacni ugu waaweynaa insha Allah waxaan anigoo ku hadlay magaca baarlamaanka federaalka biidni Allah ta'ala xildhibaanka maadaama uu noo dhisay iskool annagana insha Allah waxaan ballan qaadaynaa hadii ay ka dhigo inaan
باهية كلا أو برشة ذا إنتبه إذا إنام نسنا وغورة إن شاء الله MCH gudoomiyaha degmada wadajir ee gobolka banaadir axmed abdulla afrah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in iskuulkan iftiin ee laga hirgeliyay degmada uu gudoomiyaha uu ka yahay inay tahay mid ay baahi badan ay u qabeen shacabka ku dhaqan halkaani caruur badanna ay waxbarasho la'aan ay ahayd waxaan rabnaa bulshadeena u tusaaleyno waqtiga uu kooban yahay bulshadeena u tusaaleyno iskuulkan idinka iska leh ha u dareemina inuu muxuu ahaayay qof shakhsiya wuxuu leeyahay hadduu guri ninkiisa ahaalay ninka ayaa iska leh isagaa bareefad u leh isagaa sigaaro u leh laakiin iskuulka ummadda ayuu ka dhexeeyaa waxaa la rabaa si wadajir in loo ilaashado waxaan ka baranaynaa dowladdii dhacday ee maxamed siyaad markii muxuu ahaa madaxweynaha ka ahaa iskuulladii iyo muxuu ahaa goobihii la sameeyey bulshada loo sameeyey markii dowladdu burburtay iyagana waa la bililqeystay maxaa loo bililqeystay waxaa la yidhi iskuulkii dowladda xaruntii dowladda kadaa dowladda loo nisbeeyey dowladda markay burburto marka in anagu aan leenahay waa la iloobay waxaan iyagayaan ku yacnay iyagayaan balilaqaysan iyagayaan dhibaateen marka iskuulkeena anaga leenahay in aan lagu fikiro lagu xisaabtamo ayaan u baahannahay aan sheegaynaa iskuulkan iftiin ee xariga laga jaray ayaa waxaa ka faa'iidaysan doonaa boqolaal caruur ah oo ku nool degmada wadajir ee gobolka banaadir kuwaasoo aan fursado aan u helin inay wax bartaan keeno cumar makaraan somali cable bulsho siyaasi saleeman cilmi deel oo waraysi gaarsiin t v gan caalamiga ee somali cable ayaa kasoo horjeestay wadahadalka la tilmaamay inuu dhex mari doono dhowaan somalilan iyo sidoo kale maamul goboleedka soomaaliyeed ee khaatumo wariyeena sadaam cabdilaahi ayaa warbixinta warka inooga soo diray boohodle Salaban Aadan Cilmi Dheel Salaban Dheero oo ka mid ah siyaasiinta ugu caansan deegaanka Buuhoole ahna afayeenka golaha deegaanka degmada Buuhoole ayaa oo maanta wareysi gaar ah siinayay TV-gan caalamiga ah Somali Cable ayaa waxa uu ka warbixiyay sida uu arko wadahadalada la filayay dhawaan inay u furmaan maamulka khaatumo iyo waliba Soomaaliland Saddam boqoshada aad soo boqotay adigoo iyo baxda TV-ga caalamiga ah ee dhexdhexaadka ah arrimaha Soomaali dhexdhexaadka ah Somali Cable labadiina way salaamaya TV-gana hambliyaan u diraya aragtideyda iyo raayigeyga cabiro ka shaqsi ahaaneed aan cabiro heshiiskii ka dhacay magaalada Leeda Caynaba kal horena waan cadeeyay mowqifkaygii mar labaadna waan sii cadeynayaa wuxuu yahay heshiiskaasi inuu ahaa mid maanta aan suurtagal ahayn laguna degdegay taasi waa qodobka labaad waxaan xukuumadda khaatumo u sheegaynaa inaan dadku iscaabuli karin ee waa tasha ay tahay dowladdu inay dadka la tashato shacabka uga waranto madaxweynaha iyo xukuumadda waxay ilaahdeen waxaan wadahadal baan noo firmi doonaa wadahadalkaasina dadku shaki badan iyo khalkhal badan buu geliyey dhammaan deegaanada khaatumo marka waxaan leeyahay wadahadalka xukuumadda waxaa la rabaa inay shacabkeeda u soo bandhigto salaaman dheera waxaa ka mid ahayd siyaasiyiinta ka soo horjeestay wadahadalada maamulka khaatumo iyo somaliland maxaad arrinta uga soo horjeesatay waad ku diiday waxaan walaal uga soo horjeestay markii aan eegay sida heshiiska u bilowmay waxaa xaaraan ahayd dowladda xubno ka mida inay caynaba tagaan sababtu ay tahay waxaan ahay laba maamul oo 26 sano dagaal baa naga socday boqolaal qof baa somaliland shacabkeygaabay marisay beebe oo ay marisay ku toogatay suuqyada way barakicisay marka in iyadoo aan xabad joojin la samayn maamulka somaliland xabad joojin kuma dhawaaqin ka khaatumana kuma dhawaaqin sida aanu soo ogeynay ciidanka difaaca ugu jira bay waxay tageen magaalada Leeda Caynaba arrintaasi xaaraan bay ku ahayd dastuuriyan xaaraan bay ku ahayd aragtida dadweynaha xaaraan bay ku ahayd waxay ahayd marka hore xabad joojin in la iclaamiyo labada dowladba ay soo wada saaraan marka labaadna in lagu kulmo meel aan gudaha somaliland ahayn annaga waxaan arkaa inay sharaf ayan ku ahayn dowladdayada bahdil la ay ku tahay inay tagaan magaalo kale oo maamulka caalamkeedu sugan yahay iyagoo uu siira ah xasaaran haya in afyan qolada ee wasiirada iyo xilmanada tagay caynaba waxa ay sheegayaan in heshiiska maamulka khaatumo dhan uu la ogaa hase yeeshee shacab ku soo gudbin sidoo kale waxa ay sheegayaan inay guur ka soo gooyeen oo wax dhan maamulkooda ugu jiray ay kala yimaadeen marka aad arrintaas sabab u aragtaa walaal waa sax wasiirada khaatumo qayb baa ka hadashay xildhibaanada baarlamaanka ee khaatumo qayb baa ka hadashay labadu waxay leedahay waxba lamaanaan ogeyn oo arrinta layskuma raacin wasiirka arrimaha gudaha ee waraysiyo fara badan buu bixiyey iyo rag xubno ka mida wasiiro ka badan wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha wasiir ku-xigeenka difaaca
waxyaabo fara badan waa la iska hor imaanintaasoo waxaa loo arkay qeyb ka mid a inay gudatay waa ka jawaabaya madaxweynaha khaatumo professor cali khaliid galeed wuxuu yidhi siilaanyo saaxiib baan nahay saaxiibkay baan wada hadalnay buu yidhi wuxuu ka bixiyey warbaahintu gaar ma odhan warbaahinta ayuu sii media humariyey oo uu ka hadlay waxaan madaxweynaha horta weydiinaynaa markay kaa ceyrsanayeen kala bayn markay kaa ceyrsanayeen ballicad markii meel walba laga ceydhinayay saaxiibada in lagu ceydhiyo ma heshiis baa ku ahaydee mise waa kadib baad heshiiseen oo saaxiib noqoteen taasi waa su-aal madaxweynaha iyo u taalla anigu waxaan qabaa heshiiskan hordhaca ah lagu tilmaamay weli waqtigeedii lama gaadhin waxay ahayd waa la wada hadli karaa in la wada hadlo laba qof laba reer oo soomaaliyeed baan nahay laba beelood oo soomaaliyeed baan nahay laba deegaan oo soomaaliyeed baan nahay weliba reer waqooyi iska ah waa run koonfur waa iska xignaan waxaa koonfur waqooyi naga dhexeeya koonfur nagama dhexeeyaan taasi waa caddaan marka waa la odhan karaa waxay ahayd in wada hadalka uusan caynaba ka bilaaban laakiin xuduudaha uu ka bilowmo ciidamada la kala qaado la iclaamiyo xabad joojin la iclaamiyo shacabka xitaa reer miyiga iyo xoolo dhaqatada wada jooga qoryaha ayay weli sustaan laba iclaamin nabadaasi may dhicin marka waxaan u arkaa in hawshaasi meel badan wax ka khaldameen madaxweynaha iyo xukuumaddiisan waxaan kula talin lahaa iyo dadka la taliya madaxweynaha in arrinta dib loogu noqdo talo laysaga yimaado waxaa jira markii way soo shacbaday wadahadaladan dad badan oo diidan oo siyaabo kala duwan uga hadlaya hadda ka hor waxaa deegaanka hadlay saraakiisha ciidanka difaaca buu hadla yihiin adigu waxayna sheegeen in madaxweynaha maamulka khaatumo iyo wafdi iyo cidda daabacsan ay magaalada ka baxaan sidee baad adigu arrintaa u aragtaa taa anigu ma qabo xukuumadda khaatumo madaxweyne cali khaliif galeed isagaa madaxweyne ka dalka deegaanada soo horsanaag iyo cayn isaga ayaa madaxweyne ka waa loo doortay waa loo dhaariyey cod aqlabiyada oo shacabka dhulkaa degan baarlamaankii uu samaystay buu ku helay iskama ima hadduu ka yimaado oo dowladda wax ka yimaadaan khalada waa la saxaya marka anu ma qabo madaxweynihii dalka dhan xukumayay ka bax anu fikirkaa ma qabo waxaan filayaa arrintaasi inay ku khaldan tahay saraakiisha taariikhdoodana ay ku wanaagsanayn laakiin waxaa fiican madaxweyne wuxuu ku khaldamo waa la toosinaya waa bini aadan ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahay shacabka ku daawanaya ee soomaaliyeed iyo guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka khaatumo shacabka khaatumo ka soomaaliyeed waxba uga baaqi maayo ka soomaaliyeed waxaa uga baaqi maayo soomaalinimadii baaban isu diidannahayo waxa xamar ka soconaya ee reer koonfur uu ku dhaqmayo waan aragnaa in nalaga dhigay annaga oo degna 1200 ilaa 1300 oo kilomitir oo isku weera oo 1 milyan iyo badh qof aan ka nahay soomaali oo gebigood oo 20 milyan lagu tilmaamay in la yidhaahdo daawud awis warfaafinta markuu ka hadlayay madaxtooyada afhayeenka dowladda soomaalida wuxuu yidhi dadka laga tira badan yahay soo horsanaag iyo buuhood la degan marka iyaga waxba u diri maayo waa waxaynu soomaalinimada ku kala helno iyo wixii aynu deegaannimo ku kala helno ayaynu taasi iyaga waa wax dib talada shacabka khaatumo ay kasoo bixi doontaa laakiin khaatumo waxaan leeyahay shacabkeeda aan midowno khilaafka layska ilaaliyo madaxweynaha iyo xukuumadduna shacabka la tashadaan wasadaam cabdullaahi abdi t v-ga caalamiga soomaaliga xoolo dhaqatada gobolka mudug ayaa isbeddel ku sameynaya sumadaha caanka ay ku yihiin xoolaha soomaalida waxayna ka doorbidayaan sumad ugub ah oo ay kaga maarmayaan tii hore oo ahayd in xoolaha aqaab gubitaan ah sumad loogu garto loogu dhigo reer guuraaga oo ku soo badanaya magaalooyinka iyo halabuuro ay heleen ayaa ku riixaya in hab cusub oo marka ay xooluhu ka lumaan ay u adeegsadaan helidooda kana duwan sumadihii hore ay la yimaadaan xadiya nuur cabdi waxay ka mid tahay xoolo dhaqatada gobolka mudug waxa ay sheegtay in ka badan tiro ari ah oo ay leedahay inay u adeegsato sumadda cusub oo ah in neefka korkiisa lagu qoro nambarka taleefoonka haddaba waa maxay faa'iidada ay ka hesho sumaddan cusub nambarada ariga waxaa loogu qoray iyadoo aan dhaqankiiyo mawduucii hore la bedelin waxaa loogu qoray neefkii luma in lagu soo qabto oo qofkii qabtaaba yidhaahdo neefka taleefoonku ku qoran yahay maadigaa leh anaa leh ii qabo isagoo qofkaasu hayo baa loogu taga sidaasaa lambarada loogu bedelay ee sumadda yagii hore iyo mawduucii hore iyo calaamadaha yagii hore xooluhu waa loo leeyay halabuurka sumadan cusub oo la aaminsan yahay in ay bilaabeen reer magaalka ariga ku dhaqa xaafadaha gaalkacyo ayaa hadda ku sii badanaya miyiga gobolka mudug waxaana 60% yihiin reer miyigu kuwa adeegsada sumadan
سعيد محمد waxay ka mid tahay dadka xoolaha ku raaca duuleedka magaalada xilliga fiidkiina keenay magaalada waxa iga sheekaysay in sababta keentay in nambarada moobilada abadal looga dhigo sumadii hore ay tahay lumida ariga oo ku badan magaalka iyo in la helo adeeg fududeeya baad goobka xoolaha marka ay lumaan waxa loogu qoray taleefannada oo looga daayo sumadii een maxaa ahayto een markuu dhumo in taleefanka laga soo waco sida daraadeed ayaan ugu qoranay dadka aryoleyda ahana kamid ahay oo aryaha meesha aan maxay tahay looga soo fiiriyay adiga waxaad kamid tahay dadka xafadaha ku dhaqda dadka xafadaha ku dhaqdaan kamid waxa caqabado kala kulantay markuu arigu inta badan ka dhumo kale xilligi sumada wuxuu iga dhumay maxay tahay waxa iga dhuntay waxar sumad laan bay ahayd marka iga dhuntana waa waayay haday sumadii leed qof walba wuxuu leeyahay taleefan ma kugu qoray taleefan ma kugu qoran yahay maayo iguma qorin maxaa taleefan ugu qoran weyda saasaad ku helaysaa waxartaada ku heli lahayd xadiye nuur cabdi oo nolosha inteeda badan ku soo qaatay miyiga iyo dhaqashada xoolaha ayaa rumaysan in wax badan oo faa'iido ah ay ku qabto adeegsiga sumadan cusub walow ay tilmaantay in dhaqankii hore ee Soomaalidu ay sinaba lagu guurin haddii waxa ay iga warantay sumadii hore ay u adeegsan jirtay xoolaheeda amiga alif surka الف عدود ده هديله ولبا الف بودا ده هيله سرمه اريو علامتها سيلهاي وما دي علي وحول الراعه وحقو كسفي ارنتان ان ريدي مركاي بحثت او ها مركا وحي فايده لهدا هبا مركا ريدي دنتو كلا ان دربدي لو سوار ها اي فايده لهدا اتر هيا وحي نقنيسا فكره عصب او كسو بيرتي اقرنغان عصب او لقطه الصوماليه warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo xilligan si toos ah ka imanay studio TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana waxa idin la socodsiinaya aniga oo Faisal Maxamed Aadan FIFA tan inta ku kulmayno warka xiga waa aniga guud ahaan ba halwadanada igala qayb galay tabinta warka oo dhamaantii anagu isku duubanay idin kaga tageyna sidaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh